kowaada warka subaxnimo aan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo talaada ah qodobo xasaasi ayaa inoo soo socda madaxweynihii hore ee sheekh shariif sheekh axmed ayaa afka furtay isla markaasina dowladda madaxweyne farmaajo eedeyn culus dusha ka saaray wuxuu yidhi waxaan marka hore cambaaraynaynaa falkii ka dhacay garoonka diyaaradaha aadan cabdi muqdisho ee lagu hor istaagay mudanayaashii kala ahaa senator cabdulaahi sheekh ismaaciil fartaag senator iftir xasan baasto iyo afhayeenkii hore ee jubbaland axmed carab waxaa lagu xadgudbay xorriyaddii dhaqdhaqaaqa iyo xasaanada ee uu dastuurka ku meelgaarka ay dalka siiyey iyadoo loo diiday inay ka qayb qaataan waajib insaani ah iyo diini ah oo ku saabsan qaadistii meydkii wasiirkii waxbarashada jubbaland allah u naxariistay macalin maxamed ibraahim oo lagu aasay magaalada kismaayo ee xarunta ku meelgaarka ee jubbaland waxaa nasiib darro ah ayuu yidhi in dowladda aysan weli ka waantoobin ku tumashada dastuurka dalka sida qodobka 12aad ee xorriyadda safarka deegaanka iyo qodobka 7aad ee xasaanada xubnaha baarlamaanka federaalka soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa waxa uu yidhi weli dowladda federaalka soomaaliya kama waantoobin ku tumashada dastuuriga oo horay loogu eedeeyey inay ku tumatay islamarkaasina thuma wallaahi ay keentay in dowladda federaalka soomaaliya ay ku tumashada xadgudubka dastuurka ay ka dambeysay dhaartii sheekh shariif sheekh axmed waa wax aada ugu xun ayuu yidhi diinta islaamka iyo dhaqanka soomaaliyeed in tacsi la siyaasadeeyo loona beegsado xubnahaasi fikirkooda siyaasadeed dalka waxaa isku haya waa dastuurka waxaana loogu baahan yahay cidda talada hayso inay ku dhaqanto kuna hoggaansanto dalka ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa waxa uu hadalkaasi u dhigayaa digniin cusub maadaama uu yidhi dowladda federaalka soomaaliya way ka waantoobi la'dahay jibinta dastuurka dalka u yaala isla markaasina waa in tilaabo sharci laga qaadaa maadaama aysan dhowraynin dastuurka dalka u yaala dhinaca kale farmaajo oo shaaciyay qorshe lagu maamuusayo dhaqaatiirta soomaaliyeed madaxtooyada soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulan uu madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi la qaatay qaar ka mid a dhaqaatiirta soomaaliyeed ee la tacaalaya xakamaynta cudurka caabuqa 19 oo uu ka shaaciyey qorshe lagu maamuusi doono ayuu yidhi kulankaasi oo ahaa mid dhiiragelin ah ayaa loogu hadlayay xaaladda caafimaad ee dalka hayaha jira iyo dadaalada socda ee lagu xakameynayo caabuqa 19 kulankan oo ku qabsoomay khadka internetka muuqaalka ah ayaa dhaqaatiirta waxay ay kula wadaageen madaxweynaha warbixin ku saabsan halista cudurkani saf mareenka ah ee saameynta oo ku yeeshay dalka iyo duruufaha ay ku shaqaynayaan dhaqaatiirta caafimaadka ee ku howlan la tacaalida cudurkani caabuqa 19 madaxweyne farmaajo ayaa ku bogaadiyay dhaqaatiirta kala kaaliyaasha adeegayaasha iyo guud ahaanba bahda caafimaadka dalka dadaalada ay ku bixinayaan badqabka caafimaadka ee shacabka soomaaliyeed waxa uu sheegay in dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay ku guuleysanayaan dagaalka ay kula jiraan xakamaynta cudurka caabuqa 19 xus iyo maamuus qaranna loo samayn doono halyeeyada bahda caafimaadka ee xilligani taagan waxa aad noola mid tihiin ayuu yidhi halyeeyada qara ciidamada qalabka sida ee ku sugan furimaha dagaalka si ay cadowga uga difaacayaan dalka waxaan idinka mahad celinayaa sida halyeynimada leh ee daacadnimada ku jirto ee habeen iyo maalinba aad uga soo jeedaan shacabkiina iyo sida aan u xakamayn laheedeen halista caafimaadka ee cudurkani saf mareynka ahi ayuu yidhi madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo ayaa tilmaamay in mas-uuliyadda ugu weyn ee dalka ay haatan saaran tahay bahda caafimaadka oo indho u ah waqtigani adag wuxuuna xoojiyey walwalka oo ku aadan inay yar tahay feejignaanta bulshada ee cudurkani iyo halista sii kordhaysa iyada oo la fududaystay talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo badqabka ummadda soomaaliyeed ugu dambeyntii maxamed madaxweyne farmaajo ayaa ugu mahad celiyey dhaqaatiirta soomaaliyeed ee sida nafhurida leh habeen iyo maalinba ugu sugan xarumaha karantiilka bukaanada ee cudurka caabuqa 19 ee soomaaliya iminka u halakeeyey dhinaca kale 37 ka tirsan askarta amisom oo laga helo cudurka caabuqa 19 iyo jahwareer ka jira xalane waxaa dalka soomaaliya si weyn ugu sii faafaya cudurka caabuqa 19 taasoo la sheegay inay caqabad ku noqotay howlgalka midowga afrika ee soomaaliya ee amisom ee ka dhanka ah kooxda al-shabaab ee ka dagaalanta gudaha soomaaliya iyada oo aysan soomaaliya haysan kaabayaasha caafimaadka iyo shaqaalo ku filan ayaa waxaa guud ahaan dalka laga diiwaan geliyay 1054 qofood iyo 51 dhimasho ah iyadoo ay xusid mudan tahay laba isbuuc ka hor ay tirada dadka uu cudurkani ku dhacay ay ahaayeen 26 qof oo keliya ilo wareedyo ka tirsan amisom ayaa wargeyska da east africa u xaqiijiyey in 37 ka tirsan ciidamada amisom uu ku dhacay cudurka caabuqa 19 guud ahaan waxay kasoo jeedaan dalka uganda marka laga reebo 7 ka mid ah oo u dhashay dalka burundi 37 askari ee ka tirsan amisom oo cudurka ku dhacay ayaa la sheegay in lagu hayo
xerada xalan welina war lagama helin sida ay tahay xaaladooda caafimaad maadaama ay arrintaasi tahay mid khusaysa militariga. Xerada xalan ayaa sidoo kale lagu waramayaa inay ka jirto cabsi xooggan iyo jahwareer ayada oo laga yaabo in cudurka dad kale gaaro amaba uu gaaray. Iyo markii uu cudurkani soo gaaray Soomaaliya, AMISOM ayaa hoos u dhigtay howlgalladeeda ka dhanka ururka Al-Shabaab, inkastoo howlgal taxadar leh ku dheehan tahay ay ka waddo qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta AMISOM iyo dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in cudurkani uu yahay dhibaato loo soo diray gaalada, isla markaasina keliya gaalada ay ku baabi'iso ayay Al-Shabaab hor u sheegeen. Dhinaca kale, duqa Muqdisho oo booqday qoysas 5 qof uga dhintay roobabkii habeen hore ku da'ay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Cumar Maxamed Maxamuud Finish oo ay weheliyeen guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha gobolka ayaa booqday xaafadda Ceel Qalow, khasaare weyn uu ka geystay roobkii habeen hore ka dhacay, dhimasho 7 ruux iyo 5 kamid ah oo isku qoys ahaayeen halkaasi ku geeriyoodeen. Duqa Muqdisho ayaa si gaar ah ula kulmay qoyskii ay 5 qoys uga dhinteen guriga kusoo dumay, isagoo uga tacsiyeyey dhibaatadii soo gaartay, wuxuuna ku wareejiyey lacag shilin Soomaali ah oo ku jirta 2 jawaan si ay noloshooda ugu maareeyaan, iyadoo malaayiin dollar oo canshuur ahay uu ka qaado shacabka Muqdisho. Ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku fashilmay inuu xal u helo meel biyo mareen ahay iyo bulaacadaha caasimadda oo marka uu roob da'o keeno khasaaro naf iyo hantiba leh. Isla markaasina qoyskii halkaasi waxyeelada ku soo gaartay ayaa la arkay 2 jawaan oo cagaaro ah oo lacag ku jirto inuu u geeyey. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay xanibtay gargaar loo waday gobolka Gado isla markaasina hortaagan tahay, dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay xanibtay gargaar loo waday deegaanada ka tirsan gobolka Gado isla markaasina ay xaniban tahay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka ay hortaagan tahay diyaarad dagurmadka noocyada kala duwan oo loogu talagalay ka hortagga xanuunka caabuqa 19 iyo fatahaadda ka jirta gobolka Gedo, isla markaasina aysan soo deynin ee halkaasi ku xaniban tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka in Jubbaland ay go'aan adag ka qaadan doonto qalqalka siyaasadeed ee ay dowladda federaalka ay ka waddo gobolka Gedo, isla markaasina wax allaale wixii rabta ay ka samaynayso. Ma jiro hadal jawaab u ah eedayntani oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana hadalkani Maxamuud Sayid Aadan oo kusoo aadaya xilli shalay dayuurad lagu keenay Muqdisho guddoomiyihii degmada Garbahaare ee maamulkaasi Jubbaland kadib markii uu ka hor yimid xilka qaadistii dowladda federaalka Soomaaliya ku sameysay, isla markaasina xabsi uu ku jiro maanta. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkani soo jiitmay ee maamulka Jubbaland iyo madaxweyne farmaajo Filla Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa inuu sii daba dheeraaday ilaa uu xilka madaxweyne farmaajo uu ka dhammaynayo, khilaafkaasina uu sii taagnaa doono. Madaxweyne Axmed Madobe ayaa isdhiibin ilaa gobolka Gedo oo laga qabsaday, isla markaasina ciidamada Itoobiyaanka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa rabo inay Gedo ilaa Bu'aale soo qabsadaan, isla markaasina halkaasi ay ka dhisaan dowlad ka madax bannaan maamulka Axmed Madobe.